waxaan anigu u hayaa labadii golo sharci ee ay dhiibeen iyo maxkamaddi kama la xalayn karo qodobka uu ku dheeraaday inuu waxa isku haysaan garan maayo aniga lafteydaan garanayo waxa ay la halkayna gaarsiinay waarooyinka halkan laga yimid ee nabadda ku saabsanaana aad iyo aad baan u qaadanayna بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته انتي هورا انتي عيتيني اما هدنقا اسونو انتي مقالا شرعنا انا نسو تاير ايضو وضد تاير بعدك تاير الشيخ يا شريف يا صدو يا انان يا انير ايضو يا قرعد ايضو لو نما واكعون هاي وقت قال لقا عرر هاي ما انتنا انتي يلي بالله waan idinka mahadnaqaynaa horra saasun bay ahayd mar walba aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa bogaadinta iyo dhiirigelinta shirkii burcay waxa ka soo baxayna waad ugu mahadnaqaynaa mahadnaqa kadib waarooyinka halkan laga yimid ee nabadda ku saabsanaana aad iyo aad baan u qaadanaynaa waxay la tahay qoyska aabaha ayaa laga rabaa dulqaad haddii carruurtu islayso haddii islaanta iyo carruurtu isku firinbiraan odayga reerka laga rabaa dulqaadka oo dhan waayo waa tala yidhaahdo nin weyn waa mustanbeed madaxweynuhu waa mustanbeedka qaranka oo dhan markaa eed kasta iyo canaan kasta waa lagu leeyahay waa qaadanayna haddaba qodobadii baasha ka hadlay inta waa la ogolahay intii aniga awooddayda ah waxaan isleeyahay waa mad ku socota qodobka uu ku dheeraaday inuu waxa isku haysaan garan maayo aniga lafteydaan garanayo waxa ila halkayna gaarsiinay anuu gacan ma qaadin oo yaroisan gacantaa maxaad u qaaday laakiin saad u yaabat baan u yaabanahay talo halkaa maxay ida gaarsiinaya ayuu maa taaganay arrimaha aada ku celiso waxay ahayd xisbiyadan aad dabada ka wada maxaa kaaga manaafaca aad furaysa waa runtaada wax alliya waxaan kharash iyo dhib iyo buuq ahayn oo xisbadaa la furay aniga iga soo gaaraya ma jirto kharashkay u badiyeen amniga ciidankay ku badinayaan buuqa mucaaradkay ku badiyeen intaasoo dhibaato aan ku qaba marka haddee aniga tayda taho aan karaayo baasha maan uqdhoy ma jogo waqsi dhaafin lahaa maanta warsaa diidina laakiin maxaa haya waa ogeydeeno anigu markii ay soo socdeen xisbiyadu laba sano ka hor ee la ii keenay waan diiday waraan doonay maxkamada aan leeyahay waqtigaas suurtagal maaha waayo culayskii qaranka iyo annaga iyana waa hanjiseen diiday baarlamaanka soo celiyey baarlamaanka isku khilaafay baarlamaanka maxkamaddu geeyey maxkamaddu wax soo xugtay la galo deer inay bahalaha la galo anugu madaxweynuhu waa fuliyey waxaan fuliyaa mar halkan oo kale marka wada codka shacbiga dareenka dadka shacbiga ta labaad distoor baynu samaysano qof walba awood buu siiyey aanu ka gudbi karin markaa golayaal sharci waxay soo dejiyaan ma jeeli karo mana taabto maba taaban karo waxay iyagu sharci kusoo jaraan labada aqal waxay kusoo raacaan qayb baan ku leeyahay haddaan arkay inay distuurka diido tahay maxkamad oon ciyaa meel kala maraya ama iyagaa toos ku celiya laakiin mar haddii laysku raacay uu sharcigaa saxyahay uu labada golo kasoo dhammaado annaa sii daayo ma taaban karo waxaan u taaban karaa inaan qiil sharciya u helo arrintaas halkay ka qaldan tahay oo loo reyimaadaan oo la doodo oo loo rado xaqoraan oo qancay la isku qanciyo oo dib baarlamaanka la arrintaa halkaanu ka saxo oo sanada qaadanaysa sanado marka arrintani waxaan anugu u hayaa labadii golo sharciga ay dhiibeen iyo maxkamaddi kama la xalayn karo waana furi kari la ahado waana idinka ka gaabanaya ka fadhiya saa weygayo
تحبط بعض كذا عضو بور ما ولو فور إل ديو هذا ويا فرطة من عيا لرو أود أمره هل كم واحد يبي يبي سلاطين فرط بدل وريتهم دائرة حمود جوريديو رجوه هجامري يو ترى بدل أنت هذا اللي بيقوله أنت هذا اللي وليه حير رعيه فرق قادم أردتها أنا أكون مقرن سلاطين تكريس سومن لا توقعشان هنا هل كيف كسوية ولا عيدا ولا حكومة مجمع فرم قادم وحير عائب ونسك الهيد وينون وحروقها إنا مقفح الكسة وسومن اللادة ومير قضاء إنا أردتها كل كوحسوية دي كجيسان سيكون عادي قرن خلوه يقدر على ذي وأنا أعطيه يقدر على ذي عندنا لا ترير ماي وخير لا ترير ماي وحجر لا ترير ماي مركب بذحنا قمت كا يكو بدن كريس أبله هرقيسة شوها ما قاول بره يوم بتقول بتكلم كشرتو أي ما سوقي يا إن إلى هاي حال كذا إنه وافق شو إنه قعود أنا إذا أنت أربعة واحد قعدت بيجو مي يمسو مشان أنا حطيك هاي قيسة لكن وحيد يا قعدت اللي كل شيء ما تهمك ما حد يدوع عليها واحد يدوع عليها بركة أنا وهاد ضايع سأقف كلام كلام ضو ما هذا كلام واحد ورا ما أورا كلام شرعي كلام هذا كلام وايد قدر بشر عليه الدنيا له شرعي قايل أنا يقول عليا أنا لبا قلب الله دري يا محكمة يا حرارتها أفر قرنبا عدك غير هاتك غير عليها حرارته عدة أور رسائل على سواني شرعي إرياس حقوب بيني إرياس الفقرة دعوات كبودي إرياس كراوتي لبضا قولي إيو ميديا إنتوا قفك أور رأي إلى ليار وانك تبتن هذا الكيق هو إنا من مريعه قول شرعي وي وكو قسمري حدان مكان كان توغو كفتا كان دورو يا خير كان دورو يا هبر كان دورو سي ددكو ريغدو عبر امر عبر لها لكن تامل هي دي ارو حقا وي قاضي حبش هي جليسي مركا تا شرعي ما دو هيستا يا هلكاس ما دغنادا وينان صدح قضب وما دواد هلكي اي بران وخي لا غريب ugu weyn la ilaaliya ee distoor kuna aanu taaban kare waa waxa islaamku xaarantinayay waxa la yiri sharciyeen oo dhan waxay aan sharciyada islaamku waafaqsan waxa kuma jiraa marka waa in aan sida fiinta wasi qali halka aad wax soo socdo waa ku kalabado waxa distoorka ku qoran iyara ma taaban karo waa maxamed aan lagu geeyay ninkii kala hadlo iska hadlay wax doono soo raaci aaqir sultaan taajir aqooyaan inta doono oran kara xaq doono la kara ciidan maxkamad geemayso ragsi ay bis baa lay qaaday todoy toor xilaan baa u furan baraarta saxbaydo goray geeyay dadka la soo tan ninka loogu amaan baday heel loogu jicil yahay heel loo kacay ee la wada amaano ee la wada qaan ninkii uu dowladayno dhisay waa ninkii noo aqoonsara hada xajiraaciga mid wuxuu baxsan وادويد إن بيزا بارون خلوك من بوكو بحصة تهاب بكا فلان هذو هنو الدين حشرع يارك عروت كايس كقادر بيهي هنو فلان هذو الشرع وما دوض هاي استاسع ونو بضقه شرع ونو كله بكا القف كساعد هل كان لقولي ولا قادر يهاي وحم وقرا وحوي وشرع يا باشا دبعي دبعي بحيس أنا جاي مخسى قارا ولا فلكر مركا أرنتها horta inankii halka ka hadlay ee reerkeena u duceey warqar ka horumeen u duceeyna oo buurteen u duceeyna oo reerko dhumeen u duceeyna in ilaahay mushkilada inaga qabojiyo dhamaanta gacan taagan dadka waxa sameeyay waa dad inala mid oo wadirteenya oo qaldamay oo wada shaydaan raacay in ilaahay ino soo hadeeyo inaga la taasan la tuso oo inta inaga koobnaan xal helo ilaahay hay naga aqbo horsalkaas ay u taagan dhamaatay ta intaas ku deynaya waxa halka la soo qaaday degmada xaqabadkeeda degmada xaqabadkeeda wixii hore loo qabtayna
هذا يراين هذا بدان بدال تسوها نبي الحارة وين تاجر وين ولا لما هكذا هوش أسوأ بكتالنا تهرت أضياش مركز تجمدوا حلو قوانا هيو تجمدوا تلو خسرود بيل ذهل لبض وها لطابت يان بدو نوران تاسون وحفري ويحال كان لقد لبض لبض خسرود ما هو ولا شقين هي وأنا لفرين هي هدي على إن شاء الله guriga martidu waa daruuri degmada sheekh inay maanta si haato waxa ay balishaas u taala kumaanka qof ee wax ka bartay halkan ee saacad kamid yahay rag maanta wada halka arkayo iyo rag kale ee magaaladaba ah arinta hadii la yiraahdo iyana waa laga hawlgelaya degmadu taa waajib u leedahay qaranka Soomaaliland aro ka wakiila maxaa laga rabaa reer saaxil iyo reer sheekh iyo go'da iyo tayar iyo taweyn iyo cadaad iyo abdaan iyo reer buureedkiyo maxaa laga rabaa anaga isu kaabi baatay horo waxaan ugu tiraahday anaga ku ilbaxsan oo caalamka idin afnaqaana oo wax naga dhageysanaysa waan u aqbalay tukaran ugu darteen soo waan wada noolay Soomaaliland oo dhan waxa tahay anaga idin ku aqoon badan oo idin garanayna adduunka iyo cilmi aqoonba ilaahay horti ragii hore ee reer sheekh iyo bjida burida alaba reer halka degay ilaahay horti tacliinta iyo ilbaxa iyo dad wadkaba way lahaayeen idin kaga masuulays ragga maanta joogo aya arday laga soo yeeyay wixii asaba jirtay ilaa ragu awoolo soo dhaqnaa way nuxayeen dadka Soomaaliland era iyo anigu tan garanayaa maba yara ade kaba soo qaaday markay air free la wareejiyay xamaasadii in dalka ay qabashada la siiyay laga soo celiyo ee xurriyadda isu bedelay iyo aqoonteedii ده سومار لا ده لا مرو بمايس أو إذا كقصر مايسة أقوتي دي يهرمت كذي يلبحي دي أو وربا كوا نعكسن أو احترى أو ضد وضل أو عذر ما قبل خلاه هذا لا ما ده هالك هاد كلام بات أنا رأي وار علم هذا هير بحيث كل عين تنلد كم فيلي ها هالك دكتش دكتورسي أرجع بحاط بره haddii ma tahay saaxir nabad ku durdurinaya oo afaan loo joogin aqoon qoladeed hawd ka timid arriyana gaafaariye maxaad noo maray yaa hayaa ilaahay yaa ragay raawdka ee magaalada wajiga oo waaweyn soo galay oo nool weey geer yar dhagad farfara haysto tabaxan uma laysa habaar qabanaa tii oran meenay adduunyadii waa adduunyo gudoonay waa adduunyo gudoonay reesa xiro sida haajirteen waa idii ducaynaa cidro martaba way ka qadanta doorashada soo horay doorashada dambeynaysa habad wax loo qaatana midna waan diidan oo weli waan ka aronaya oo ninkaygu imaadana waa kula dagaalama ninka dheeray kala ka hadlay reebora ma cishir usii raftay tana wuxuu dhageystay mid hadlaya oo wariyaha madaxweynaha sheegaya waana la xumeeyay hadaanu garajnahay waana la yeesay hoos baa loo dhigay wuxuu ku horeya walaalkade anaga awdal waana la xukoobaan u dhahnaa ee dadku soo dhigay sadex ku xabanay waara abtiyaashe waxa wariyood labana yeesay karo waana shafka isaaq maanta ma tirdu ku raacanta garajis waa shafka isaaq aqoon maan xoog deegaan inta isagoo am maanta nowlo maanta ku warxaan layda ku shimbiro waqleyn maayo loo rabaa maxay waqdabeen laakiin gurmad baa la rabaa dhammaan oo weliba dee haddii ay qoladeeda arhaydaan shaydaan hawd haddii waxa samaysay tira saaxibo intaas waa gaar daran aad iyo aad u mahadsantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم
محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قوألا هين وغوشي وإشا بلك تيدا انتو سو قد لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوا ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سو قشو قرقاقا حفيسكاقا إيو قوبتا دا شقو فضلا نقال سو حديد نمبركا قابن 121